assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu daawadayaasha qiimaha badan maalin wanaagsan kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysarub ugu caansan ciwaan ee sameynaya sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeya fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub dinaalkan subscribe saar like iyo share iyo commenti ka hormarno waxaan barnaamijkeena kusoo qaadanaa sida caadiga sheekooyinka jaraa'idda yurub ee daabacan gaar ahaan horyaalada ugu caansan haddii aanlan english premier leaga sidoo kaleeta italian seraada isbaanishka iyo sidoo kale qodobada taabanaan sheekooyinka yurada iyo sheekooyin kale caalamiga soo kordhaan ee barnaamijkeena kusoo qaadanaa waxaana kaga mahad celinaa sida joogtada wanaag ku dhahan noogu xirantihiin waxaan ku bilaabaynaa tartanka euro 2020 iyo sidoo kale dhaqan xale kulmadii la ciyaaray ingiriiska waxay kusoo baxeen gruubkooda kaalinta koowaad kadib markii hal gool eber kaga badiyeen czech republic ciyaar uu go'aamiye rahim stalin kulankan xiisaha badnaa daawadayaasha kamada macalinka lagu magacaagaaray southgate waxaa lagu ammaanay isbeddelka xoogan xulka ingiriiska ku sameeyey iyadoo gudaha garoonka uu keenay labada ciyaartoy ciwaanada qaateen waa dabcan xidigaha kale ee ninka lagu magacaabo jack grealish iyo sidoo kale bukayo saka weliba si gaara bukayo saka waxaa loo doortay geesihii garoonka bandhigga uu sameeyey wiilkan 19 jirka ah kabtanka manchester united harry maguire asigana uu soo laabtay shaxda kuwada kasoo muuqday ninkan daafacay kabtanka liverpool asigana dhaawac kasoo kabtay qaybta labaad lakin henderson waxaa la dhihi karaa marka ingiriiska hadda yurub waxay u diyaarsan yihiin qaybaha nag awadka ayagoo 100% diyaarsan inkastoo weli wax yar la moodo kabtanka xulka ingiriiska harry kane in stargal uu ku jiro halgankaas uu la daal dhacayna keliya wuxuu u baahay hal mar shabaq haduu gaaro xaalay haddu fursada qaarkood shabaq uu gaarsiin lahaa culayska uu ka degi lahaa harry laakiin weli waxaa la leeyahay harry masal fadhiya saasee tahay waxaa la rajeynayaa qaybaha nag awdka ah inuu sal dhigan doono ingiriiska shaqo culusaa sugaya sababta 19-ka bishan juun ay raadee waxay ku aadayeen wareega 16-aad gruubka caawa la ciyaari doono group f lagu kala baxayo jarmalka iyo faransiiska iyo portugal midkii dabcan daawadayaasha qiimaha badan kaalinta labaad kusoo baxo ayay ingiriisku ay doonaan xitaa wynod maxaa diida hungarianku ay kusoo bixi karaan kaalinta labaad maadaama hal dhibic leeyihin gruubkan faransiiska keliya soo baxeen saddexda kale ilaa hadda cid soo baxda ma jirta marka ingiriiska taf maadis ama ciyaaro adagaa sugaan yuurada hadday u bilaaban doontaa sheekadii rasmiga aad wareega 16-aad haddii ay ku aadaan jarmalka iyo portugal iyo faransiiskana sheekaday ku adkaan doontaa marka southgate xulkiisa uu diyaariy hadda waxaa leeyay dabcan bukayo saka iyo jack grealish waa lama taabtaan waa inay shaxda kasoo muuqdaan ingiriiska daawadayaasha qiimaha badan waxay kaga dhigantahay inay qabatameen sida clean sheet ama shabaqa loo difaaca sababtoo 5 kulan ay ugu dambeysay ingiriiska ciyaareen xulkan 4 kulan oo kamidan way guuleysteen shabaqoodana way ilaashanayaan marka england xitaa kulan kale eber scotch kala galeen shabaqooda lama gaarin marka ingiriiska waxaa muuqata shabaq ilaashadka aad iyo aad inay ugu fiican dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan ingiriiska haatan waxaa loo diiwaangeliyey markii saddexaad ee u suuragalays in gruubkooda kaalinta kuwaada kaga soo baxaan ciyaaraha yurada 2012 iyo 1996 sidaas ayay sameeyeen daawadayaasha qiimaha badan ingiriiska markii la fiirsho waxay ka mid yihiin xulalka yurada guulaha ugu badan gaaro nag outka ugu badan soo gaaro goolasha ugu badan dhaliyaan wax walba sameeyaan laakiin aanan koob ka qaadin marka halkaas ciladay qabaan ingiriiska waxay u baahayn koobkan gacanta inay ku dhigaan ma ahane dhammaan xulal kale kama litaa markay noqoto iskahor sameynta iyo dadaalada kala duwan ee sameeyan ninkay stalin ahane yurada aad ugu raxaysanaa sababto xulkiisan ninkaana wuxuu u yahabo bana fortumaat ama nasiibka koowaad ingiriiska waa stalin markii laga cabir qaa 19 kulan ugu dambeysay ingiriiska ninkaana u ciyaaray waxaa u suuragashay daawadayaashka badan inuu ku dhaliyo 4-10 gool weliba stalin waxaa leeyahay dabcan 19-kaas kulan ingiriiska ay ciyaareen 12 kulan ugu dambeysa kamida rahim stalin uu dheelaa ninkan ingiriiska guuleysanaa marka alor stalin qaab loo fariisiyey malahan bandhigiisana hadda wuxuuba noqdaba hogaamiya ingiriiska asiga noqdo kaalinta harry kane uu kala wareegay isla gruubka markii aan fiirna daawadayaashka badan xulka korwaadka waxay ruquuseen ayay dhibaato u geysteen scottishka waxay kaga badiyeen 3 gool group d aan ka hadleynaa daawadayaasha qiimaha badan falisid luka mudrid iyo ninka lagu magacaabo evan barisida shabaqa gaareen weliba goolku u dhashay mudrid wuxuu ah mid ka mid a goolasha ugu qurux badan yurada ciyaaryahankan way argan xalay korwaadka dabcan sida ugu ciyaar ka muuqda da'da inaysan kana luka mudrij marka korwaadka kaalinta labaad ay kusoo baxeen korweeshiyaanka iyo ku aadi karaan markii aan fadhino waxay ku aadi karaan daawadayaasha qabada group e oo caawala ciyaaraba gruubka spain iyo poland ay ku jiraan iyo sweden iyo dalkii kaalinta labaad kaga soo baxo ayay dabcan ku aadi doonaan korwaadka sida haatan diiwaan gashan 28-ka bisha juun ciyaar doonaan geesi garoonkan waxaa loo doortay ciyaaranka lagu magacaabo falasij oo shabaq gaaray isla sheekooyinka yurada markii aan fiirinna maanta la soo gabagabayn doonaa gruubyada group e iyo group f ugu dambeeya kadib waxaan isku diyaarin doonaa knockout-kii bugbaxda wareega 16-aad bilaaban doona group e soo horeeya waqti ahaan slovakia spain sweden iyo poland isku waqtiga ciyaari doonaan 7-da fiidnimo xilliga geeska afrika kulamadan bilaaban doonaan group f markii aan fiirinna jarmalkii hungary aaraade portugal iyo dabcan faransiiskana isku waqtiga 2-da kulan bilaaban doonaan waxayna bilaaban doonaan 10-ka habeennimo xilliga geeska afrika natiijooyinka caawa soo baxa haduu all idmo waxay go'aamin doonaan gruubyada yuro inla soo gabagabayn doono 12 xulaa kaalintakood kusoo bixi doonaan 4 xulna waxaa lasoo qaada kuwa kaalimaha saddexaad gale kuwooda ugu dhibcaha badan meeshaas waxaa ka bilaaban doona nag out marka oo wareegi 16-aad bugbaxda bilaaban doono ciyaaraha international
international markii aan sii fiirna daawadaasha qabada tartankii ah FIFA Arab Cup isla reebkii siyo socda hadii annagana la reebama aan micnaad inaan ka gaabsano waa inaan ka hadalna maalin walba waxyaabaha ka soo kordhay Arab Cup-ka waxaan dabcan ugu leen xulkeena waxaan reeban Cumaan oo Soomaaliya laba gool halka ka bayeen kadib ciyaar kala duwan la ciyaar waxaan la wadaagin xitaa kulankii Urdun iyo Koonfur dabcan Koonfur Suudaan dhaxmaray la lama ciyaarin kulankaas forfeit waxa la sii xulkay Jordan oo 3 gool iyo 2 lagu sii dib markii xulka Koonfur Suudaan 5 ciyaartoy corona kaga dhacay ilaa 19 ciyaartoy karantiil laga galay kulankaas ciyaar waan dib ah laga dhiibay xalayna waxa score imaaday Mauritania iyo Yemen waxa laba gool iyo 2 ku badiyay Mauritania oo u soo baxay group stage ka koobka FIFA Arab Cup oo dabcan 30 bisha November ee sanadkan ka bilaaban doona gudaha Qatar 18 December soo ilaan doona waxayna galeen group B ku biireen waxayna ku qayb noqdeen Mauritania Tunisia United Arab Emirates Syria iyo dabcan Mauritania groupkan uu dhameystiray sida haatan diiwaan gashan maanta waxa jiri doona kulan kale oo xiiso badan dalka dariska ah ee Djibouti ayaan dabcan rajaynaynaa inay guuleystaan haddii u soo gasho maadaama ay wajahayaan Lubnaan ama Lebanon kulan bilaaban doona 8 fiidnimo xilliga geeska Afrika ee Doha lagu ciyaaraa gudaha Qatar marka Djiboutiyanka hadii ay guuleystaan group stage ka ay tagi doonaan bal markaana sheekooyinka jaraa'idada iyo tooska arimaha gossipka Ingiriiska aan tagna daawadayaasha qaanbadan ciwaano kala duwan soo baxay maanta igla waxa ay waanada qayb ka ninkii Raheem Sterling ahay oo gabi ahaanba iska diiday inuu qayb ka noqdo heshiiska dabcan Harry Kane wuxuu sheegay Sterling Man City ka dalbada hadii la iibinayo ciyaarankan toos in lagu sheego asiga uu go'aan ka gaaro mustaqbalkiisa ciyaarad halka uu aaday maadaama qandaraaska 2 sano ka gaarsantay laakiin wuxuu diiday ninkan Spurs inuu ku biiro ama qayb inuu ka noqdo heshiiska Harry Kane lagu qaadanayo sida haatan Daily Mail ee daabaceyso ciyaarankan haatan waxa qalqaale ugu jirta kooxda Real Madrid oo aaminsan xagaaga inay heli karaan Raheem Sterling sidoo kale sheekooyin kale jaraa'idada qodobada ay soo daabacayaan waxa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Chelsea waxay kalsooni ku qabaan Jack Grealish loolanka lagu jiro inay ka guuleysan karaan kooxda Man City xilli shan laa tijirkan Aston Villa ay dul dhigeen 100 milyan oo pound sida haatan shabakada Football Insider ee daabaceysa Kylian Mbappe kadib markii uu dalbaday inuu saga tago Paris Saint-Germain haatan shabakada caanka lagu magacaabo marka waxay daabaceysa Real Madrid qof kaga hormari kara malaha Madrid waxay diyaarinayaan dalab rasmi ah ku aadayna u gudbiyaan kooxda Paris Saint-Germain waxayna diyaarinayaan Vinicius Junior iyo lacag inay isugu daraan si ay kaga soo qaataan Francisco Antonio Nasim in kala qodobada kala soo qaadan karno waxa qayb ka haatan imi Sergio Ramos oo 35 jir ah waxa la sheegay inuu iska diidi doono dalabyada kaga imaanaya Manchester United iyo Manchester City ciyaarankan wuxuu ka doorbidaa inuu ku biiro kooxda Paris Saint-Germain oo siin doonta mushaarku ka qaadan jiray kooxda Real Madrid oo gaaraya 15 milyan oo euro iyo lacag kale oo guna dheeraada sida haatan shabakada ay sii daabaceyso in kala kooxda Arsenal waxay iibinaysaa ciyaaranka kada lagu magacaabo William Saliba daafaca 20 jirka Gunners xilli ciyaareed ka hor ama ay ku dhibanankaas Faransku maqna hadduu soo laabana laakiin toos loo iibina waxay rabaan lacagaha ay ka helaan iyo lacag kale isku daraan kadib ay soo qaataan Ben White oo Ingiriis ah u ciyaara kooxda Brighton oo 23 jir oo dulta la 20 milyan oo pound sida haatan shabakada Football London ay daabaceyso in kala qodobada kale in muqdo waxa qayb ka ah kooxda Liverpool waxay diyaar u tahay daawadaasha qabadan iska iibana ciyaartoyda ka mid yihiin Sheldon Shaqiri David Origi soo kale ninka lagu magacaabo daawadaasha qabadan Nico Williams iyo ciyaartoy kale duwan xitaa waxaa laga yaabaa Nathan Phillips in la iibiyo iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Harry Wilson dhammaan ciyaartoyas Liverpool markay iibiyaan waxay rajaynayaan ama club uu rajaynaa inuu ka heli doono 6 milyan ilaa 7 milyan oo lacag ah maadaama club ciyaartoydan uusan u baahnin sida haatan shabakada Liverpool ay ku daabaceyso lacagahaas club markuu helo iyo 20 milyan oo pound oo dabcan kooxda ugu talagalay miisaaniyad ahaan isku darsan doona wuxuuna soo qaadan doonaa ciyaarahan qad dhex gali karo oo booska Gene Wijnaldum banay buuxinayo iyo ciyaarahan weerarka lagu kabi karo qorshahaas ayuu club suuqa Yurub ka leeyahay sida haatan Liverpool ay ku daabaceyso ugu dambeyntiina jaraa'idada Ingiriiska idin muuqda maanta waa maalinta Ingiriiska dib markii ay guuleysteen aad iyo aad ee coverage kala duwan lagu amaana xulka Ingiriiska guusha ee gaaran isii gaaray Bukayo Saka kaalinta uu qaatay sidoo kale jaraa'idada waxaa ka soo muuqday in garoonka Wembley la gaarsiin doon ilaa 60,000 oo taageeraale ciyaarta finalka si uu daawadaan Ingiriiskan waxay iska riixayaan Talyaaniga oo dhahayn anigu la soo wareejiyay martigelinta ciyaaraha Yurada kama dambeyskiisa ee lagu qabtay dhankaasi magaalada Roma bal markaana tagna gudaha Spain aan filan ciwaana jaraa'idada kala duwan Spanishka diyaar garow waxay ugu jiraan kulanka caawa ciyaar doona Slovakia wajahayaan jaraa'idka caanka marka markii aan filan waxay dhahayn dabcan dhamaanteen waxaan garab taaganahay Spain waxay dhahayn waan in aaminsanahay guuleysta waxaan kalsooni ku qabnaa inay soo bixi kartiina ka dhawaajay marka Spanishku inay caawa guuleystaan si ugu soo baxaan wareega lixitan macan Luis Enrique wuxuu leeyahay kulanka waxa waajib nagu ah inay guuleystaan hadii Spanishka markay caawa guuleysan waayeen sidee ku soo bixi karaan barbardhac hadii ay galaan way soo bixi karaan Spanishka oo Poland dabcan ay guuleysan waayeen laakiin hadii laga badiyo Spain gadi ahaan buu hari doonan sidoo kale shabakada Marca waxay qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo Mendy oo uu ciyaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid Franciscan wuxuu dalbaday mushaar in loo kordhiyo hadii kala kooxdu isaga tagi doono marka Madrid caqabad kale ku soo baxayso ku aadan Mendy oo mushaar badan dalbanay sidoo kale Marca waxay qodob ka soo qaateen in Portugal halis badan ku jiraan hadii caawa Portugal laga badiyo kulankii wajahayeen Franciska Qatar
badan ay gali karaan xulka gabi ahaan bana iska haraan waxa kale qodob ka soo qaateen daawadayaash qan badan ee leen ingiriiska iyo croatia way soo baxeen soo kala tan waxay leen kiran in bembo dalbaday in la fasaxo xil real madrid ee diyaarinayaan suurtagalnimada ciyaarankan ay ku qaadan karaan shabakad sport markii aan fiirin waxay leeyeen ama garab istaagin xulka spain waxay cover ka siin macan lewis anday ku xilin la roja waa diyaar waxay diyaar u caaw inay guuleystaan shaxda kooda waxa soo gali doona captain busquets soo karooniye ka soo kabtay sidoo kale tan spain waxay doonayaan kulanka inay ka badiyaan slovakia si ay wareega lixitan ugu soo baxaan lewis enrique waxa la weydiiyey su'aal ku aadanay haddii isbaanishka caawa yurada ka haraa mise casiri doontaa wuxuu yiraahday taasi kuma fikiraya waxaan ku fikirayaa qandaraas cusub in la siiyo laakiin waxaa shabakad sport ilen way adkaan doontaa enrique oo yurada ka hare siduu ku helo contract cusub way adkaan doontaa dhinaca kale waxay qodob ku soo qaateen memphis debay wacdaraha u dhiga aawad in taageerayaashay maamulka barcelona ninkan la dhacsanyay bandhigga hollandis ka sameynaya waxayna ka rajeynayaan yurada markuu soo idaado barcelona imaado bandhiggaan oo kale hogaamintan inuu la soo baxo shabakad sport sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen ninkii dambeella ahay oo qalliin dhanka jilibka maray wuxuuna garoomada ka maqnaan doonaa markay ugu yartahay afar bilood shabakada caanka ee mundo deportivo markii aan firin waxay covarkooda siiyaan ninka lagu magacaabo jordi alba oo inter milan qalqaalo xoogan ugu jirta inter waxay rabaan ciyaarankan gacanta inay ku dhigaan qandaraaska kula jira barcelona wuxuu ku egyahay juun 2024 laakiin inter waxay diyaar u yihiin ninkan culayska ku haya barcelona ku aada mushaarka faraha badan ka qaato inay ka dulqaadan san siri kanaan inter iyo barcelona waxaa macquula inay ciyaarto isdhaafsadaan oo heshiiskan waxaa leeyahay dabcan xagaagan ayuu hirgeli doonaa alban waxay u badan tahay dhankaas inuu aada san siri sida haatan shabakada ee daabacaysa mundo deportivo sidoo kale mundo deportivo waxay qodob ka soo qaateen in dambeella uu nasiib daran yahay afar bilood oo garoomada ka maqnaan doona mustaqbalkiisa ciyaaradna wuxuu galay mugdi ugu xumaa sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen la roja ama xulka spain oo ay leeyihiin caawa haddii ay guuleystaan shakiga laga qabo dhan meesha ka bixi doonaa wayna ka badin karaan xulka slovakia ka dhawaajiya marka shabakadaha isbaanishka maanta waxay ka sameyeen inay xulkooda guwaabinayaan si dhibaatada heysta usoo ilnayaan caawana ay kaga badiyaan slovakia kulanka bilaaban doona 7 fiidnimo xilliga geeska afrika bal markaana tagna gudaha talyaaniga aan firina ciwaanaha jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka jaraa'idada talyaaniga waxay aad ugu mashquulsan yihiin xulkooda bandhigga harka sare ay sameynayaan saa darteed la gasaada sportivo waxay soo qaateen aragti guuda la tahliiliyo ku aadan talyaaniga inay hadda noqdeen dalka labaad ee ugu cadcada yurada qaadi kara maadaama ciyaaraha gruubka ay soo ilnaadeen waxaa la qiimeeyey bandhigyada la sameeyey saa darteed marka waxaa leeyahay xulka dabcada cagta azuri bandhigga ay sameeyeen aaweed marka hore waxay ahaayeen saadal ahaan marka la fiirsho ama ay ku jireen aan xulka sideedaad loo saadaan lahay koobkan haddana waxay noqdeen xulka labaad ee loo saadaan lahay koobka gacanta inay ku dhigi karaan stil francisca waxay yihiin favoritka saadaal guud oo soo saaran uefa marka saa darteed waxay leeyahay shabakadaha kala duwan ee talyaaniga waxba ifayleen xulka azurina koobkan way qaadi karaan sidoo kale lagasaadal sportiv waxay qodob ka soo qaateen garoonka wembley oo lagu adkaystay in lagu ciyaaro ciyaaraha kama dambeysta ee yurada sidoo kale tan qaadkiisa waxaa la gaarsiin doonaa 60,000 oo qofood ayaa daawan doonaan ciyaaraha yurada finalkooda ingiriiskan waxay dabcan waxay difaacdeen ama ay ka hortageen culayska talyaaniga ku hayna ku aadanaa in laga wareejiyey martigelinta kama dambeysta ee sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen yuventus oo maanta wadaxaajood rasmi la bilaabaysa dhiggooda sasuala waxayna ka soo qaadanayan ninka lagu magacaabo manuel locatelli xilli ay marwada duqdaa bixin doonta 40 million oo yura waxay kale qodob ka soo qaateen jaraa'idkan CR7 oo halis jiro waa portugal in laga reebo yurada xilli uu wajahay imbambo waxay kaloo dhaheen meeshaana mustaqbalka labada ciyaarta isku xandaaban yihiin oo ronaldo barisa qalqaale ugu jirta siday u geeyaan dhankaas caasimada faransiiska maadaama uu geli doono booska u bananaya imbambe oo asagana dalbada kooxdan iska fasaxda marka labadan ciyaartooy waxyaabo badan isaga xandaaban sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen hakan jinanagliwa oo ku biiray kooxda inter milan ciyaarahankan turkishkan wuxuu rajeynayaa in naadiga uu ku biiray neer azuri go-aanku ku biiray inuu noqdo go-aan saxan kooxdan uu la gaaro guulo dahabi ah sidoo kale haddii aan firino shabakada caanka ee lagu magacaabo corriere del sportivo ayagana waxyaaba ay daabacayaan waxaa qaybka oo marka kuwaad leeyihiin ronaldo oo isku diyaarinaya inuu paris saint germain ku biiro yuventusna culeysa ka degi doona sababto yuve ninkan wuxuu ka qaataa sanadkii 30 million oo yura haddii uu baris ku biiraa yuve wax caqabad ma saari doon sida haatan corriere del sportivo ay leeyihiin taa bedelkeeda waxaa le laakiin baris culeyska xoogan waxay tahay in bembe lumin doonaan oo asigana kusii jeeda real madrid waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen yuventus oo ku dhow maanta inay qaataan locatelli kooxda sasuwaal dhan walba kala heshiin rabaan cilaaqaadka wanaagsan labadan kooxood ka dhexeen waxay ka dhigantay leeyihin in ninka lagu magacaabo locatelli oo yurub wacdara ka dhigaa yuve uu ku biiri doono sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen croatia wacdaraha ay dhigaan iyo luka modric oo leyin da-da ma qabato maadaama xulkiisu ka caawiyay inay wareega 60 soo gaaraan waxay kaloo qodob ka soo qaateen garoonka wembley oo dabcan la xaqiijiyey 60,000 oo taageeraal finalka yurub inay soo geli doonaan xilli talyaaniga culays oo soo saaran ingiriiska marka waxaa leeyahay ingiriiska iyo talyaaniga xifaaltana ka dhexeeya ku aadan martigelinta yurada laakiin waxay deedeen ingiriiska in laga soo wareejiyo dhinaca kale haddaan firno toti sportivo waxay covarka hoosiya ninka lagu magacaa lajoya ama paulo diabala sababto ee macalinka lagu magaca max allegri yuventus la wareegay wuxuu sheegay dhismaha yuventus in lagu dhisi doono lajoya oo contract la siinaya hogaamintan u qaadan doona sidoo kale allegri wuxuu rajeynaya manuel locatelli noqon doona sadexiisa koowaad weliba allegri wuxuu locatelli haddii aan helo qadka dhex yuventus wax weyn iska bedeli doona macalinkan wuxuu sugaya mustaqbalka ciyaaraha cr7 iyo go-aanka u qaadan doona maadaama ronaldo laga rabo
inuu qaato mowqif cad oo ku aadan inuu kooxda joogay iyo inuu isaga tagay. Ugu dambeyntii waxay leen Euro 2020 naga awdkiisa markuu bilaabanayo Talyaaniga ay xulka ugu cadcad ee koobka loo saadaalnay. Sidoo kalena jaraa'idkan waxay leen maadaama Turin ay ka soo baxaan caawa Ronaldo qatar badan ku jira, waxaa macquula CR7 xulkiisa oo koobkan difaacanayn gebi ahaanba group stage-ka inay ku haraan. Sidoo kale tan waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan oo qalqaalo xoogan ugu jiraan Jordi Alba oo ka tirsan kooxda Barcelona. Ciyaarankan qiimo jaban ay ku heli karaan maadaama Barcelona Alba uu arkaan mushaarka faraha badan meesha inay ka saaraan. Guud ahaana barnaamijkeeni aa wargeystirab ugu caansan ciwaanaha sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan ku soo celinana waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.